تلاو تلاو حط حاجه عشان بسم الله اوكي بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وحن اوغه هبليينيا مدحوينها جمهوريه سومايلاند ايه لا دورتي 13 بشي نوفمبر وحن ادي اد اوغه هبليينيا مدنه موسى بيحي عبدي رنتي ما تا وحا ويه مدحوينها اد كاستو مدحوينه واه هدو معارضها يا هدو محافظها تا وحوي وحن اننا شعب هدينو نهي واجب نغو اننا لا شقينو مدحوينها وحا واجب كو اه انو سي عدالد اه اوغو اديغو امده بعدك او تاغنيد مالين دن صفك تاغنيد وانا سولن كرو وحا اهيد كعدون شعبي يا ربيتان امده اي كو دونيسي انو موسى بيحن اوضو مدحوينها شرادي سومالان انو لبو ارين اوبان اورانيا كو وحوي انو دليرادا شقا ابور اسمي يرجو ودن ان دليريدو انو هبيسنيدنا اني نقون كرين ودن هورمر غاري كرا سادراديد مدحوينها وحن ليهي وحيابها او هرياد قبانيسا اني نقوتو شقا ابور كرجدا دليرادا اسلا ماركانا جهينتا iyo kasoo jeedista dhalinyarada dhanka siyaasadda ee loo jeediyo dhanka arrimaha bulshada talabaad oo waxbarashada tayeenteeda oo xoog la saaro sida ku qoreyd buuga kulmiye ta saddexaad waxaan oran karaa markuu qofku madaxweyne noqdo waxa ku badanaya socodka ku badanaya nasasho heli maayo boqolaal kun oo qof baa u imanaya boqolaalka kun ee qofii waxay doonayaa mid waliba mid buu wataa madaxweynaha waxaan leeyahay hadday shirkadii qof wadato iyo haddii uu oday qof wato ma noqonayo ninkuu shaqaynaya wuxuu noqonayaa nin u shaqaynaya ciddaa keysatay saa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha adiga rabitaankaaga iyo ciddaad isleedahay way kula shaqayn karaan oo mabaadiid aad doonayso dalkan iyo horumarka aad doonayso in la gaarsiiyo ayuu gaarsiin kartaa cidda adiga fakarkaaga iyo aqoontaada aad ku doorato marka dadka waxaan leeyahay war hadhibina madaxweynaha isaga ayaa karti u leh ama garan kara isbeddelka uu doonayo dalkan inuu ku sameeyo dardaarkaygu u dambeeyay waxa weeye dhanka dhalinyarada oo ah inay iyaguna siyaasadda ka fogaadaan oo mujtamacaynu ay noqdaan mujtamac kala jihaysan oo dhinac walba u kala jihaysan dhalinyaro arday siyaasiin hooyooyin iyo وقال يا وح جرت كله هذي نساو كل شيء سنانو ذلك إنه وح جاري يا هرمر توكت أبو جاري وقدم بين وح ما حد جاره علينا يا شعب ويريه سيدا نبضة وصوب بحي ما نتي دور شدا هيد والدنيا دش أورد سو شيء دتي وأكون دور تير مدحينه ودو شنا دي سومالي لان إيوه حسبي هذا قرن كا صدع ده حسب لا هذا حسب قرن معارض كها oo si sharaf leh khaasatan xisbiga wadan uu kaalin mug leh uu tusay cududda uu leeyahay isagoo aan muddo dheerba aan jirin waxa kale halka ka salaamayaa haliyey aan isoro karo somaliland ma ilaawi karayso oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid faysal cali waraabe oo aan odhan karo waa nin u taagan mar walba u doodista iyo kamida dhalinta jamhuuriyadda soomaaliland si ku hana qaadi lahayd iyadoo aan ka arkaynay doodihii la qabtay iyo sida uu doodayay iyo aqbalaadii markii ugu horreysayba uu muujiyey ugu dambeystii shacbiga soomaaliland waxaan u rajaynayaa insha allahu sadda sane soo socota guul iyo qof waliba halkuu ku haboon yahay oo uu ka qabto hawshayna hortaalla iyo dayaca soomaaliland sidii looga saari lahaa insha allahu tacaala aad iyo aad baa u salaamatiin waxaad ka warantaa go-aankii ay qaateen labada xisbiga wadan iyo waxaan u arkaa anigu anigan idhi xisbiga u cid dee laba jeer hore ayuu soo tartamay Faysal Cali Waraabe saa daraaddeed halkii uu mari jiray ayuu maray isagoo weliba isla markiiba uu haneeyey laakiin xisbiga mucaaradka ee wadani tirada laga horreeyey ayaa runtii u ku keentay baan isleeyahay khalkhal taas ayaa yara muujisay inay xoogaa dib uga dhacdo haneyntii laakiin ugu dambeystii
way aqbaleen natiijadii kasoo baxday iyaga naftoodoon u habaleen ayaa waxaan qabaa in si wanaagsan ay yeeleen labada xisbiba madaxweynaha la doortay muuse biix cabdi waxa la sheegay inuu yahay nin badan xagga ciidanka ku dadaalo oo sidoo maadaama sarkaal ciidda soo afay ciyaaraha waxa ka qabanayaba sida ay sidaad aragtay inta horta dunidan aad arkaysay maanta jirtaa amba Mareykan ha noqdo ama Yurub ha noqotee rag badan oo waxaa jira ciidamada ahaa markoodii hore madaxweyneyaal badan oo soo maray Mareykanka kuwa ciidamada ahaayeen marka waxa weeye kuma xira ee dalkan bilaawgiisii ilaa dhammaadkiisiiba ayuu Mujaahid Muuse Biix madaxweynaha elected ee la doortay ayuu u soo taagnaa marka waan isleeyahay wax weyn inuu ka qaban karo xagga dhalinyaradana de isagaaba mararka qaad nala soo hadlo inaa waxa doonaya inaa la ciyaaro amba aan kubad idinla ciyaaro ama uu orodka nala ciyaaro sida aad aragteen meelihii amba xawaadle aad ku aragteen garoonka xawaadle ama garoomo kale oo kale aad ku aragteen marka waxaan qabaa in uu u soo jeedo in uu tayeen karo dhinaca isboortiga iyo dhalinyarada iyo waxbarashadaba aaminka ku qaba aniga raayi ahaan waxaan is oran karaa wuxuu kaga duwanaan karaa sharciga ayaa ka sarreyn doona saan isleeyahay cid walba hadduu sharcigu uu shaqeeyo uu sharcigu ka hormaro wax walba taasina waxay keenaysaa cadaalad marka waxaan isleeyahay Muuse Biix xitaa uu ku guuleysan karaa waxa kale uu ku guuleysan karaa waan isleeyahay aad iyo aad buu u guuleysan karaa sidaad ka aragteen badee go'aan qaadasho ruuxa ama sax ama qalad wuxuu is oran karo waxaasi waa ku habboon yahay dalka waxaan qabaa inuu isagu go'aan qaadan karo degdeg ah taana waxaan oran karaa in Masuumaasuqna ku yaraan karo Soomaaliland isla markaana ay ku yaraan ay cadaaladnimo ay ku dhismi karayso intaas aan qabaa inuu kaga duwanaan karo.